magacaygu waa Cornel Hiraac Cali Waasow, madaxa howlgelinta qaybta 43aad ee Jubbaland fadhigeedu yahay yaan ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij daraad ka dhacay xuduudda oo aan miidiyaha ku arkay oo laga hadlayo laleeyahay Jubbaland baa waxay weerartay gudaha ee xuduudda Kenya. Madaxa operationka Mindolo ilaa Raskenboonina aniga ah dowladda federaalka ana u qaabilsan wixii operation iyo howlgal ah ee ka dhacay meesha, wax kastoo ka jirana waan ogahay. Arrinta iyada ah sida miidiyaha iyo dadka ka hadlaya uga hadlayaan iyo siday wax u dhaceen, maadaama nin mas-uul ah oo operationka Jubbaland qaybta federaalka ninku u qaabilsan aan ahay, waxa ka jira iyo siday wax u jiraan inaan ka hadlaan rabaa. Khaasatan Jubbaland markii la yiraahdo ciidamada Kenya ayaa ka howlgala Jubbaland, waxay la howlgalaan ciidanka Jubbaland SNA iyo ciidanka Kenya hal meelay ka howlgalaan, hal operation ay fuliyaan. Cidda ka soo horjeeda ay maaragtay la dagaalamaan waa qolada khawaarijta ee cadowga ah ee dadka iyo deegaanka iyo ummadda maaragtay horumarku diidan weeye, kaasaan wada difaacnaa annagii iyo Kenya. Suurtagal ma noqonaysaa ciidan KDF oo Kenya iyo ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland hal meel ku wada jeeda hal cadow lahaa inay ku duulaan Kenya? Wax macquula miyay noqonaysaa? Dadka waxaa la rabaa inay wax isu ekaysiiyaan. Anigoo ah taliyaha ciidanka federaalka ah oo fadhigiisu yahay Dobley, in uuna jirin howlgal aan ogeyn horta kamaba dhici karo way aagaan, maadaama aan u fadhiyo federaalkii operationadii iyo howlgalladii aan u fadhino kama dhici karo. Wax ciidan Jubbaland iyo ciidan federaal ah oo howlgalay oo ka howlgalay deegaanada Degalama iyo Hosingow iyo maaragtay nawaaxigeen ka dhexaysa Afmadow oo ka howlgal ah oo ka dhacay maba jiraba. Degmada Dobley waxay ku taala xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, waxay wasabtaa gobolka Jubbada Hoose, magaaladaasi Kismaayo ay tahay hoos tagtaa. Degmada Libooyana waxay ma ahay waa degmo, waxay hoos tagtaa gobolka Gaars ee ismaamulka goboleedka Gaarisa. Labada degmo isma hoos yimaadaan, laba wadan bay ku kala yaalaan, xuduud baa u dhexeeya. Dadku sidaa horta inay wax u fahmaan baa la rabaa. Meesha anaga wax ka dhaceen waxay noo jirtaa 25 kilomitir haddaan nahay degmada Dobley. Xogta meesha intaan la gelin ka horna waa naloo sheegay, waan sheegnay, oo taliya amniga ma ahay deg Alamaa sheegay. Markii wax dhaceenna waan la soconnay oo 25 kilomitir bay noo jirtaa, meel qarsoon ma aha. Dadka Nairobi jooga ee ugu yaraan 1000 kilomitir ee u jirta meesha wax ka dhaceen, ayagoo Nairobi jooga halkaa ka dhawaaqay, waxay aad ugu fiicnayd inay annagana wareystaan ama meesha ay yimaadaan ay wax ka dhaceen. Markaa kadib ay hadlaan dadka ehelka, dad ehelo wada dhashay walaala degan meesha la Dobley iyo Liboya, waa hal qoys ah. Dad isku diri karan maaha, waa dad dowladda Kenya ka tirsan, dowladda Soomaaliya ka tirsan, oo walaala oo ehela oo xigta isku ah, wax walaalo ka dhexaysana ma jiraan. Anaga maamulka degmada Dobley waxaan cadeynaynaa in meesha wax ka dhacay ay ficil ay geysteen dadkii cadowga la ahaa dadka Soomaalida Al-Shabaab. Dadka degan Liboya waa dadkanagi, dadka Dobley degana waa dadkanagi. Marka waxaan rabnaa inaan cadeyno wararka qallafsan ee la sheegayo aan loo fiirsanin. Waxaa noqonaysaa isku dir laga qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed oo kale waaye. Marka ma ahan in wararka marka meel kale laga raadiyo. Arrintaas waxaan leenahay waa been. Dadka meesha lagu weeraray ehel buu ahaa, dad walaalka anagu ahaa, wixii ku dhintay tacsi baan u dirayaa inuu Ilaahay wax samir, wax khayr qabo meesha uu soo fariistay, samir la iimaan ka siiyo. Dadka xuduudka degan waa walaalo, waa isku qoys, laba dad ma kala aha. Warar xun xun way socdaan. Degelima anagaa joogna, aniga iyo taliya amnigiiba waan iska fadhinaa hadda, degelima baan joognaa. Wax weeraro ka dhacay iyo wax ciidan lagu urinhayay iyo wax saligoo ciidan kulahaa ma jirto. Waxaan cadeynaa dadka hadalkaas soo sheegay inay meel naga dhacayaan anaga. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanhayaa wax degelima ka dhacay iyo wax xuduud ka dhanka Soomaaliya ka dhacay oo weerara midna ma jirto.